halkani daawadayaal waa garaati fi qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo shaaciyeen dawladdiisu ay dib u soo noolay doonto taariikhda halgamayaashii Soomaaliyeed kadib markuu xariga ka jiray goob taariikhi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyran wuxuu magaalada Washington DC uu kala kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee qaabilsan qaarada Afrika asagoo kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin deen caafinta iyo amniga Soomaaliya Xildhibaan Axmed Macallin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in asaga iyo xildhibaan kale ay wadaan mooshin loogu yeeray mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya u qaabilsan dacwada badda kadib markii maxkamadda cadaaladda adduunka ay shaacisay inay dib u dhigtay dhageysiga dacwada badda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya Abaabul ka dhana dawladda Soomaaliyana waxa uu xilligan ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyadoo halkaasina ay kulamo ku qaban doonaan madaxa horey dalka u soo xukumay sidoo kale siyaasiyiin mucaarada kuwaas oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo halkaas u tagi doona inuu kulamo la qaato madaxda dalka Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi gudoomiyaha gobolka Banaadir aanu duqa magaalada Muqdisho waxa uu amar duun dhigay gudoomiyasha degmooyinka kaaraan iyo yaqshada gobolka Banaadir Hukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ahna waxay gaareen heshiis cusub kadib markay kulan ku yeesheen Soomaaliland intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka garaatiin fi meel walba aad naga daawanaysaan waqti wanaagsan kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel waliba dunida daafeed aad naga dheehanaysaan halkani waa Garaati TV fadlan daawada hadda joogto waqtiga salaada iska haka daawashada warkan soona tuka waajibka alle dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatida aynu ka horeyna madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaaciyay dawladdiisa ay soo noolay doonto taariikhda halgamayaashii Soomaaliya xille uu xariga ka jiray goobo taariikhi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xariga ka jiray taalooyinka sayidka iyo sidoo kale SWL dhagaxtuur iyo xawataako iyo Axmed Gurey ayaa waxa uu shaaciyay dawladdiisu ay dib u dayactir iyo horumarinba ku sameyn doonto goobaha taariikhiga ah ee dalka ee lagu talagalay in lagu xuso halgamayaashii hore ee Soomaaliya goobahan oo xariga ka jiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa dhamaantoodba lagu sameeyay dib u dayactir iyadoo dawladda Soomaaliyana ay kaalin weyn ka qaadatay arrintaasi madaxa Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda astaamahan iyo casharada maguurtada ee shacabka Soomaaliyeed ay waqti kaseeta kala bixi karaan taariikhdeena ayna ku suntan tahay midnimada iyo geesinimada sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu mid u dul istaagay taariikhda iyo sidoo kale asagoo bidaamiyay halyeeyadii Soomaaliyeed sida ay guntiga ugu xirteen dalkeenu dadkiisa ay ku noolaadaan xurriyad waxaan la uga baryayaa dhamaantoodba inuu ku amaal mariyo halkankii xurriyadda ee ay soo galeen dalkeena ayna ku naf waayeen sidoo kale tan ay u hureen dhiigkooda iyo dheecaankooda si Soomaaliya ay u helaan oo xora dalkan waxa uu leeyahay halyeeyo badan waxa ayna yihiin tusaalayaal ummadda Soomaaliyeed ay xusuustaan waana mid muhiim ah inaan maamuusno shakhsi kasta oo wadankeena u soo halgamay isla markaasna ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay markaseeta is xusuusiyaan halgamayaasha Soomaaliyeed iyo taariikhda iyo maamuuska ay ku leeyihiin wadanka iyagoo loo duceynayo madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay si siman u hanbaqaadaan halganka halyeeyada kana mira dhaliyaan higsiga ay naftooda u hureen oo ku salaysnaa midnimo wax wada qabsi iyo sidoo kale inay noqdaan dad iyo dal miisaankooda dunida laga dhaxarko waxa uu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhammaan bahalyeeyada Soomaaliyeed waxaan looga baahan yahay
inaan ka wada shaqeyno xurriyadda dalka gumeysiga iyo sidii aan uga fagaal lahayn quursiga iyo qaranjabka dalkeen iyadoo xurriyadda maanta aan haysanana aan xoojinayno sidoo kale tan aan sare u qaadayno sidii aan ku dhisay lahayn qarankeena oo leh haybad iyo sharaf dunidu maamuus gooni ay u hayso waxa uu sheegay madaxweynaha soomaaliya inay ka go-an tahay dowladdiisana soo celiso taariikhdii halgamayaashii soomaaliyeed ayna shacabka soomaaliyeed dib u xusiisiiso halgankii iyo sidoo kale dadaalkii loo soo maray xorriyadda soomaaliya oo iminka shacabka soomaaliyeed ay ku naaloonayaan inkasteeto soomaaliya ay muddo ku dhow 30 sano ay burbursaneed haddana dadka soomaaliyeed waxay markaseeta xusuustaan taariikhdoodii iyo sidoo kale siday ugu soo halgameen xeryadii xulliyo doonka oo ay mas-uuliyiin badan ee dhexda u xirteen siday soomaaliya xurriyad ay ku heli lahayd ayna uga guuleysan lahayd wadamadii doonayay inay soomaaliya ku sii jirto dalada gumeystaha maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sheegay xukuumadiisa ay ka go'an tahay in dib u habeyn iyo sidoo kale sare u qaadidba lagu sameeyo goobaha taariikhiga kuwaasoo muujinaya astaamaha xurriyad doonka dadaalka iyo sidii loo soo galay dadaaladii soomaaliya xorra lagu goobayay asagoo sheegay shacabka soomaaliyeed iyo dhalinyarada daba looga baahan yahay inay cashar ka bartaan dadaaladii ay hore u soo galeen kuwii u dadaalay waddankeena siduu hadalka u dhigay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo shacabka soomaaliyeed ku bogaadinayay inay sii xejistaan nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta waddanka soomaaliya si kastaba ha ahaatee hadalka madaxweyne farmaajo waxa uu yimid xilli xukuumaddiisu ay muddooyinkii dabeeta ku hawlaneed barnaamijka isxilqaankaasoo si weyn loogu dhisayay goobaha muhiimka ee magaalada muqdisho oo iminka xukuumadda soomaaliya ay wejigii koowaad xariga ka jirtay goobihii ugu muhiimsanaa ee lagu xusuusan jiray bariisamaadkii halyeeyada soomaaliyeed islamarkaasna astaanta u ahayd shacabka soomaaliyeed si ay u dheedaan taariikhda kuwii waddankeena waxu soo guday ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyr iyo magaalada washington d c ee waddanka maraykanka waxa uu kula kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dabadda ee dalka maraykanka ee qaaradda afrika qaabilsan kulanka oo looga hadlay horumarka laga sameeyey arrimaha deen cafinta dib u habeynta amniga iyo qodobo kaleeta ayuu la yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha dabadda dalka maraykanka ee afrika Tabor Naga oo kula kulmay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyr waxa uu kala hadlay kaaliyaha sidii loo dardargelin lahaa arrimaha taageeritaanka Soomaaliya iyo garab istaagga Soomaaliya ay uga baahan tahay caalamka sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu ka warbixiyay dadaalada dawladdiisu ay ugu jirto inay Soomaaliya ka ciribtirto musuqmaasuqa iyadoo lagu dadaalayo sugitaanka amniga guulaha deen cafinta ay xukuumadiisu gaartay sida ay xukuumadiisu u danaynayso cilaaqaad siyaasadeed iyo xiriir wanaagsan oo ay dunida la yeelato sidoo kale labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarka dowladda federaalka Soomaaliya diyaarinta doorashooyinka sanadka soo socda iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay in xukuumadiisu ay dadaal xoogan iminka ku jirto Xasan Cali Kheyr waxa uu asagoo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka sidoo kale uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka kaas oo ka socda magaalada Washington DC Xasan Cali Kheyr waxa uu doonayaa in mas-uuliyiinta caalamka ee shirkaasi ka qaybgala inuu ka dhaadhacsho dadaalada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan deen cafinta sugitaanka amniga doorashooyinka qaranka iyo garab istaagga dawladdiisu ay ka rabto beesha caalamka si loo dardargeliyo dadaalka loogu jiro inay Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo isla markaasna ay doonayaan dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamku inay si wadajir ah u maareeyaan nidaamkii lagu gaari lahaa doorasho waddanka ka dhacda horey waxaa loogu ballansanaa doorasho qof iyo coda balse iminka oo ay ka harsan yihiin muddo sanada waxaa muuqan dadaalo lagu doonayo in doorasho qof iyo cod ay waddanka ka dhacdo haddana xukuumadda Xasan Cali Kheyr waxa ay sheegaysaa inay ku dadaali doonto siday u gaari lahayd ballanqaadkeedii ku saabsanaa in dalka ay ku qaban doonto doorasho qof iyo cod iyadoo beesha caalamkana kala wada xaajoonaysa sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa inay horumar weyn ka sameyso arrimaha doorashooyinka gacantana lagu qabto guud ahaanba amniga waddanka
ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali qeyr muddooyin ka dambeeyay wuxuu sare u qaaday xilaaqaadka siyaasadeed ee uu la leeyahay wadamada caalamka asagoo safaray ku kala baxshay wadamo badan oo ku yaala qaarada Yurub iyo sidoo kale Mareykanka asagoo sidoo kale tana doonaya inuu xoojiyo guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadiisa kala dhaxay wadamada caalamka si Soomaaliya u hesho taageero buuxda oo ku saabsan deen caafinta iyo in Soomaaliya la garab istaago si Soomaaliya ay horumar uga sameeyso arrimaha amniga. Xildhibaan Axmed Macallin Fiqe oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay inay wadaan mooshin loogu yeerayo mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya u qaabilsan kiiska badda ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Axmed Macallin Fiqe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa niyad-jab xoogan ka muujiyay dib u dhigista markii labaad lagu sameeyay dacwada badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo maxkamadda cadaaladda adduunka ay dib u dhigtay ilaa iyo Juun 2020-ka kaasoo uu sheegay inay tahay arrin ay shacabka Soomaaliya si weyn uga walwalayaan. Waxa dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay kala dirtay qareenadii difaacaya Soomaaliya isla markaasna ay geeska la wareegeen ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xeerariyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo sidoo kale Danjir Cali Fiqe kuwaasoo Soomaaliya ku difaaci doona bisha Juun 2020-ka xilliga oo dalku galayo jawi doorasho ayna ku soo aadayso xilliga la dhageysan iyo xilli xasaasiya oo wadanka Soomaaliya galayo arrimo doorasho iyo lala siyaasadeed. Waxaan baarlamaanka Soomaaliya horgeyn doonaa soo jeedin mooshin oo wax looga weydiinayo cid kasteeto mas-uulka dacwada badda Soomaaliya sababta Soomaaliya ay gacanta uga saartay tan iyo markii dacwada la geeyay maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay dhacday in markii labaad dib u dhac uu ku yimaado. Sidoo kale tan waxa uu sheegay in wax laga weydiin doono sababta loo kala diray qareenadii Soomaaliya difaacayay isla markaasna kiiskaasi ay la wareegeen mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Master Mahdi Guuleed Qadar. Hadalka Axmed Macallin Fiqe ee ku aadan inay mooshin ka keeni doonaan dadka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dacwada badda waxa uu ku soo aadayaa xilli maxkamadda cadaaladda adduunka markii labaad ay dib u dhigtay kiiska dhageysiga dacwada ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ugu dambeyntii maxkamaddu wacad ku martay inay laga dib dhigi doonin Juun 2020-ka. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa xilli horey dawladda Soomaaliya ay u sheegtay inaysan aqbali doonin maalin lagu daro waqtigii loogu talagalay in lagu dhageysto dacwada badda oo November ku ekeed, balse iminka markii uu soo baxay in kiiska dacwada dib loo dhigay waxaa durbadiiba soo dhaweeyay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo sheegay inay soo dhaweynayaan hadalka maxkamadda cadaaladda adduunka. Lama oga tilaabada ay qaadi doonaan baarlamaanka Soomaaliya iyo siduu ku suurta geli doono mooshinka ay abaabulayaan qaybo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u dhaliilsan sida dawladda Soomaaliya ay ku maareynayso kiiska badda. Abaabulka dhanka dawladda Soomaaliya ayaa xilligan ka soconaya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warar aynu ka helnay saacadihii ugu dambeeyay, magaalada Nairobi caasimadda wadanka Kenya ayaa ku waramayeen halkaas ay ka dhaceen kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeeday dawladda Soomaaliya, kuwaas oo ay wadaan siyaasiyiin mucaarad oo ku sugan magaalada Nairobi. Kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ayaa waxaa sidoo kale ku biiri doona madaxweynayaashii hore ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudugga Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleeda. Kulamada waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii uu san u dhici lahayn muddo kordhin ay sameystaan madaxda dawladda Soomaaliya. Sidoo kale tana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif ayaa martiqaad ka helay gudoomiyaha aqliyada baarlamaanka dalka Kenya xilli lawaan ay isku arkeen magaalada Kismaayo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil la shaqeysa xisbiga himilo qaran ee ka jira gudaha Soomaaliya uuna hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif.
kulan ayaa dhaxmari doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalada baarlamaanka dalka Kenya, ayadoo kulankaasna looga hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin xor iyo xalaal ah marka la gaaro xilli dhamaadka madaxweyne Farmaajo. Kulamada ayaa sidoo kale la filayaa in Sheikh Sharif uu la qaato mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Kenya iyo sidoo kale madaxda diblomaasiyiinta ee ku sugan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo uu ku qaban doono kulamo siyaasadeed. Kulamada magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, ay ku qabanayaan madaxda mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya qaarkood waxay ku andacoodeen sababta ay halkaas kulamada ugu qabanayaan inay tahay in magaalada Muqdisho ay ku qabayn waayeen wax kulama, isla markaasna dowladda Soomaaliya ay kala kulmayaan cadaadis iyo cuburin siday hadalka u dhigeen. Kulamada ka dhacaya magaalada Nairobi ay yeelan doonaan madaxda mucaaradka iyo abaabulka iminka ka socda waxay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyo khilaaf xoogan oo dhanka badda, iyadoona dowladda Soomaaliya horey shirarkii Soomaaliya lagu taageeri jiray ee lagu qaban jiray Nairobi ay ugu weeciisay dalal kale oo daris la ah Soomaaliya sida Uganda iyo sidoo kale Ethiopia, kuwaasoo intuba ay cilaaqaad fiican la leeyihiin Soomaaliya. Balse xarunta ugu weyn ee mucaaradka Soomaaliya ayaa iminka ah magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kale tan horey Nairobi ay u ahaan jirtay golayaasha mucaaradka halka ay degaan xiliyadii madaxdii horeeyay dalka xukumayeen sida Xasan Sheikh Maxamuud. Kulamada ka dhici doona magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, ayaa sidoo kale waxay dhabarjab xoogin ku yihiin dowladda Soomaaliya iyadu doonaysa inay xilligan ay bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhacsiiso inay ku jirto dadaal xoogan oo dalka lagu gaarsiinayo doorasho. Balse xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta qoriyo socodka ayaa sheegaya inaysan muuqan ififaala doorasho Soomaaliya looga qabanayo xilligan, maadaama aysan socon wax diyaargaroob oo muujinaya Soomaaliya isku diyaarinayso doorasho xor iyo xalaal ah, balse mucaaradku ay ka cabsi qabaan in muddokarasi uu dhaco. Gudoomiyaha gobolka Banaad, Raxna Duqa magaalada Muqdisho, ayaa amar dul dhigay gudoomiyasha degmooyinka Karaan iyo Yaaqshada gobolka Banaadir. Amarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markuu booqday iskeyska fagax ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ah goobta isku xirta degmooyinka Yaaqshad iyo Karaan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Axmed Duqa magaalada Muqdisho, ayaa gudoomiyasha degmooyinkaasi faray inay wax ka qabtaan arrimaha nadaafad xumo iyo caafimaad darro halkaas ka jirta, oo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan u dulqaadan doonin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Axmed Duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish, ayaa sheegay maamulka gobolka Banaadir uu degmooyinkaasi kula xisaabtami doono haddaysan wax ka qaban deegaanka nadaafad darrada iyo caafimaad darrada ka jirta, asagoona sheegay in loo baahan yahay wax laga qabto biyo badan oo fariistay fagax, islamarkaasna dadka deegaanka u soo jeeday caafimaad darro iyo sidoo kale cabasho ka timid dadka halkaasi ku nool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Axmed Duqa magaalada Muqdisho, ayaa maalmihii dambeeyay waday kormeerro uu ku ogaanayo xaaladda nololeed iyo midda nadaafadeed ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ayaa heshiis muhiim ah ku gaaray magaalada Boorame kadib kulamo halkaasi ka soconayo yeeshan xisbiyada mucaaradka. Mas'uuliyiin ka socday Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka ayaa lagu heshiiyey in la dhaqan geliyo qoondada haweenka ee Soomaaliland xilli Soomaaliland ay ku soo wajahan tahay doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda baarlamaanteeriyanka. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seeliici waxa uu sheegay in Soomaaliland ay farxad weyn u tahay in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaduba ay ku wada heshiiyaan in si isku mid ah loo hirgeliyo nidaamka qoondada haweenka ee loogu talagalay in deegaanada Soomaaliland haweenka laga siiyo xilal muhiim ah. Waxuuna sheegay in nidaamkaasi xukuumaddu ay hirgeli doonto islamarkaasna ay ka mara dhali doonto heshiiska lagu gaaray magaalada Boorame. Kulanka ay ku yeesheen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland halkaas waxaa goob joog ahaa mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale ururada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo goob joog ahaa qaabka ay mas'uuliyiintu u maareynayaan qoondada haweenka.
Soomaaliland ayaa waxa iminka ka soo xoonaya dadaalada ku aadan doorashooyinka golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo xukuumadda iyo xisbiyaduna ay sheegeen in aanu door muhiim ah ku yeelan doonaan. Waxa naga daawanaysan Gareed TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan ta ku kulmi doona wararkan warar lamida. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.